isma qaliya daawashoon aksan saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka 22 bisha koobaad sanadka 2024 qodobada ugu waaweyn wararkan dinaynaa waxa kamida dawladda Itoobiya oo ciidamo hor leh oo diyaarada wata soo gelisay Soomaaliya dagaal culus oo ka socda xadka Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe qaramada midoobay oo soo faragelisay xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya taliyaasha ciidamada Soomaaliya oo gaaray go'aan ka dhana Itoobiya iyo nin gowracay wiil uu adeer u yahay oo lagu qabtay Muqdisho intaasi saaxiibayaal waxa ay qodobada ugu door karoon warka channelka dabagalka wararka hadii aad ku cusub tahay channelkan ku soo biiro subscribe sar gambaleelka furo ziyadu rukumta wararka joogtada halkan aan ku soo baahino muuqaalka like sar share gareeyo la wadaag saaxiibada aad kuma santay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaway channelkan haatanna warkii u fidsan Itoobiya ayaa ciidamo hor leh oo diyaarada wata waxay soo gelisay Soomaaliya faafahinna dheeraada ayaa laga helayaa dhaqdhaqaaqyo ay Itoobiya ka bilowday qayb ka mid ah gobolka Gedo taasoo la xiriirta xiisadda diblomaasiyadeed ee kala dhaxaysa Soomaaliya Kanada la tahay heshiiska badda wararkan helinaya sheegaya in ciidamadii ugu badnaa ay saacadihii ugu dambeeyay ka soo gudbeen xadka gobolka Gedo uu la wadaagay Itoobiya kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo hor ka bilaabay deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolkaasi mid kamida waxa garadka deegaanka lagu magacabo Maxamed Aadan Rukow ayaa sheegay in ciidamadaas aysan ahayn kuwa horay u joogay gobolka Gedo waxa uu yiri ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaana ayaa saacadihii u dambeeyay waxay ka soo talaabeen xuduuda Soomaaliya iyo Itoobiya gaar ahaan degmada Dolow ee gobolka Gedo sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamadani aad u qalabaysan yihiin isla markaana ay wataan diyaarado helicopter ah sida uu tilmaamayo Maxamed Aadan Rukow waxa uu yiri ciidamadu waxay wataan gaadiidka dagaalka iyo hubka culus sidoo kale waxay wataan helikoptero waxay ka soo qulqulayaan buundada u dhaxaysa Dolow Itoobiya iyo Dolow Soomaaliya iyagoo u soo gudbaya dhanka Soomaaliya Rukow ayaa sidoo kale xusay in ciidamadaas ay isku sii fidiyeen gobolka intiisa kale taasoo cabsi ku abuurtay dadka deegaanka dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay si weyn isku hayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii khilaaf uu ka dhashay heshiiska badda dhinaca kale dagaal culus ayaa hadda ka socda xadka Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu haatan ka socdo xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe dagaalkan oo ka socda deegaanka Iji ayaa la sheegay inuu u dhaxeeyo laba maleeshiya beeleed waxaana uu geystay qasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac maleeshiya beeleedkan ka soo kala jeeda Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe ayaa isku haya muran dhul beereed halkaas ku yaala oo u dhaxeeya labada beelood oo kala ah Xawaadle iyo Abgaal ilaa inta la xaqiijiyay waxaa dagaalkan ku geeriyooday ilaa 3 ruux oo labada dhinaca sidoo kale waxaa jira tiro kale oo dhaawacya balse si rasmi ah looma oga qasaraha dhabta maadaama weli dagaalku socdo wararku waxay intaas ku darayaan in dhinacyadu ay dagaalkan isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan isla markaana dagaalka uu haatan socdo ku dhawaad hal saac isla markaana uu sii xoogaysanayo sidoo kale waxay wararku sheegayaan in gurmadyo ay soo kala gaarayaan labada dhinac taasoo kaga sii daraysa dagaalka kana dhigi karta mid waqti dheer sii socda wixii kale ee warar ah ee ku soo kordha dagaalkana duwa la yiraahdo warkeena xiga ayaad ku daawan doontaan qaramada midoobay ayaa soo faragelisay xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa war cusub ka soo saaray xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan u dhaxaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya taasoo ka dhalatay heshiiska badda ee Addis Ababa Antonio Guterres ayaa ku booriyay labada dhinac inay dejiyaan xiisadda isla markaana ay furaan wadahadal lagu qaboojinayo xiisadda dhexdooda xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa sidoo kale sheegay inay lama taabtaan tahay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya ayna tahay mabaadiida caalamiga iyo midda darisnimada sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay inay wadahadal ku dhammaan doonto xiisadda si looga baaqsado dagaalka qarxa gobolka
Antonio Guterres ayaa xusay sidoo kale inay muhiim tahay in la dhowro baaqiyada kala duwan ay hormuudka ka yihiin Mareykanka Shiinaha Midowga Yurub Midowga Afrika iyo jaamacadda Carabta ee ku aadan in la ixtiraamo madaxbanaanida Soomaaliya hadalkani waxa uu ku soo adaya iyadoo ay cirka isku sii jareereyso xiisadda badda ee u dhaxeysa Soomaaliya iyo Itoobiya kana dhalatay heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhinaca kale taliyaasha ciidamada ayaa gaaray go'aan ka dhana Itoobiya taliyaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen shir degdeg ah oo looga hadlayay amniga guud ee dalka iyo difaaca dalka maadaama ay soo korortay xiisadda Soomaaliya ee Itoobiya kulankan oo si gaar ah u dhaxmaray taliyaasha ciidamada xoogga dalka sareeya gaas Ibrahim Sheikh Muhiyiddin kan booliska sareeya guuto Surub Axmed Firin taliyaha nisa Mahad Maxamed Salaad ah lagu gurfeeyay xaaladaha soo kordhay saddexda taliye ayaa si gaar ah kulankooda diirada ugu saaray sidii loogu diyaar garoobi lahaa difaaca dalka waxaana ay go'aamiyeen in laga hortago damaca Itoobiya ee badda warkooban oo kasoo baxay kulankan saddex geesoodka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ay ka hortagi doonaan cid kasta oo dhibaato ku ah dalkeena sidoo kale kulankan waxaa lagu soo qaaday arrimo ku aadan howlgallada ka socda dalka gaar ahaan dagaalka adag ee dowladda Soomaaliya kula jirto maleeshiyada shabaab Soomaaliya ayaa waxa haatan xiisad xoogan ay kala dhaxeysa Itoobiya taasoo laga cabsii qabo inay isku rogto dagaal maadaama arrintu ay faraha ka sii baxayso xad gudubka ay geysatay Itoobiya kadib heshiiska badda ay dhawaan la gashay maamulka Soomaaliland ugu dambeenna nin gowracay wiil uu adeer u yahay ayaa lagu qabtay Muqdisho ciidamada amaanka gaar ahaan kuwa booliska oo howlgal ka sameeyay magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku soo dhigay nin ku eedeysan inuu gowracay wiil uu adeer u yahay dhacdadaasi waxay ka dhacday degmada Xamarjajaba eedeysanaha oo hadda ku jira gacanta booliska ayaa loo haystaa in gelinkii dambe axaddii uu degmada Xamarjajab ku gowracay wiil 8 sano jir ahaa sida lagu sheegay qoraalka soo baxay taliska booliska qaybta gobolka Banaadir sidoo kale eedeysanaha oo loo soo bandhigay warbaahinta iyo shacabka ayaa boolisku waxa uu sheegay in haatan ay ku wadaan baaritaano dheeraada ugu dambeyn talisku waxa uu sheegay in eedeysanaha si degdega loo horgeyn doono maxkamad si cadaaladda loo horgeeyo loogana qaado tallaabo sharciga waafaqsan falkan argagaxa ayaa xanuun ku reebay cilada ilmaha yar iyo dadka deegaanka waxaana sidoo kale si aada looga hadalhayaa baraha bulshada soomaalida isticmaasho guudahana saaxiibayaal waan dhegaynta warka channelka dabagalka wararka haddii aad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe saar oo muuqaalka like saar share garee oo la wadaag saaxiibada aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo